kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Khudbada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, shaqaalaha gurmadka degdega ee galbeedka dalka Hindiya oo isku dayaya in ay badbaadiyaan 50 qof oo laga cabsi qabo in ay ku go'doomsan yihiin dhul go' ka dhashay xukuumadda Afghanistan oo dalka badankiisa bandow ku soo rogtay, madaxweynaha Eri Shabeelle oo kulan looga hadlayay xaaladda guud la qaatay maamulka degmada Cadale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinimo Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 20 July 2021. Soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hoos u dhigtay hanjabaadda ka timid horjoogaha guud ee Al-Shabaab ee ku wajahneyd ergada ka qaybgalaysa xulista baarlamaanka 12-aad ee soo aadan. La-taliyaha koowaad arrimaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdi Diirishe oo uu waramayay warbaahinta ayaa Carabka ku adkeeyay in ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii loo burburin lahaa agujubleynta maleeshiyada. Siyaasadda dowladda federaalk ee ku wajahan kooxda Al-Shabaab way caddahay, sidaa darteed waa la jebin doonaa waana laga ciribtiri doonaa dalka. Qorshe ayaa noogu degan adkeynta amniga goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka guud ahaan dalka, ayuu hadalkiisa ku daray. Amiirka Al-Shabaab oo cod laga soo duubay ay saxaafadda maleeshiyadiisu faafisay isbuucii hore wuxuu ku cadeeyey in ay beegsan doonaan dhammaan ergada isaga oo ku booriyey in ay ka baaqsadaan ka hor inta aysan khaarijin. Amiirka Al-Shabaab ayaa ugu digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qaybgalaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Abu Cubeyda ayaa ugu dambeyn ammaanay maamulada Al-Shabaab ee wilaayaadka loo yaqaan, kuwaasoo uu sheegay in ay demiyeen colaadii u dhexeysay beelaha Soomaaliyeed, ayna tusaale u yihiin sida uu yiri in ay Soomaaliya diinta ka midoobi karto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Wajeeska ra-iisul wasaare Rooble ee London ayaa waxa uu yahay mid la xiriira ka qaybgalka shir heer caalamiga ah oo ka dhici doona magaaladaas oo looga hadli doono sidaan xogta ku helnay arrimaha waxbarashada. Shirkan furmaya ayaa waxaa la sheegay in uu shirgudoon u yahay ra-iisul wasaaraha dowladda UK Boris Johnson, waxaana ka qaybgalaya madax ka kala socota dalal kala duwan, kuwaasi oo shirka lagu casuumay. Madaxda ka qaybgalaysa shirka ka furmaya magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax kale oo heer caalamiya oo ku sii jeeda London. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Ingiriiska ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu ka tago tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda loo magacaabay. Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Cirro ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Safarkan ayaa la xiriira kor joogteynta doorashada aqalka sare ee dhowaan ka bilaabmi doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka digay khatar ka dhalan karta lacagaha la dhaqo, isagoona sheegay in ay dembi tahay arrintaas ciddii lagu qabtana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wareysi u siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ugu digay shacabka Soomaaliyeed cawaaqibta ka dhalan karta lacagaha la dhaqo ee dalka la soo geliyo. Cid walba oo lacag isticmaasha ama keedisa ama dadka u kala gudbisa waxaa waajib ku ah lacagta ay gudbinayso meeshii ay ka timid in la yaqaano, meeshii ay u socotana la yaqaano, wixii intaa ka baxsanna qofkii lagu helo wuxuu mutaysanayaa ciqaab, ayuu yiri wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraweyshta galmudug ayaa shalay galab weerar qorshaysan ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Shambelow ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegayaan warar halkaas naga soo gaaraya. Ciidamada ayaa la wareegay saldhigyadii Al-Shabaab ee deegaankaas, waxaana halkaas khasaare lagu gaarsiiyey kooxdaas, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka.
ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta galmudug ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhannaa al-shabaab ka wada koonfurta gobolka mudug, iyadoo ciidamadu la wareegeen xarumo iyo deegaano badan oo al-shabaab gacanta kugu jiray. Ciidamada huwanta ee dhinaca cirka ee uu taageerayay Mareykanka ayaa qabsaday maalmihii la soo dhaafay deegaano ay ka mid yihiin Camaara, Bacadweyn, Qaycad iyo meelo kale. Shaqaalaha gurmadka degdega ee galbeedka dalka Hindiya oo naxsan ayaa isku dayaya in ay badbaadiyaan 50 qof oo laga cabsi qabo in ay ku go'doonsan yihiin dhul go'a ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Maharashtra ee dhaca galbeedka dalka Hindiya. Saraakiisha ayaa sheegay in roobabka xoogga leh ee da'aya maalmihii la soo dhaafay ay sababeen daadad ay ka dhaceen qaybo badan oo ka tirsan gobolkaas, kuwaasi oo sababay burbur ballaaran. Ugu yaraan 136 qof ayaa ku dhimatay Maharash, halka gobolka Dirisla 900 guri ee waxyeelo soo gaartay. Waxyaabo badan ayaa ka qayb qaata daadadka, laakiin khubaradu waxay leeyihiin isbeddelka cimilada ee sababtay kulaylka adduunka ayaa ka dhigaya roobab aad u badan in ay u badan tahay. Roobab culus iyo daadad ayaa sidoo kale ku dhuftay galbeedka Yurub iyo qaybo ka mid ah Shiinaha toddobaadii la soo dhaafay, halka waqooyiga Ameerika ay wajahayaan kulaylyo aad u daran. Xukuumadda Afghanistan ayaa bandow habeenkii ah ku soo rogtay qaybo dalkaas ka mid ah oo ay ku doonayso in lagaga hortago in Taaliban ku soo galaan magaalooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in aan ciidan loo ogolaan doonin in ay socdaan 10 ilaa 4 habeennimo 3 degmo oo dalka ku yaal. Degmooyinka Kabul, Bunjishir iyo Nangahar ayaa laga reebay meelaha bandowda lagu soo rogay. Taaliban ayaa bilihii ugu dambeeyay dhul badan qabsaday, waxaanay haatan magaalooyinka waaweyni halis u yihiin weeraro ay ku qaadaan. Ciidamada dowladda ayaa isku dayaya in ay dib fallaagada ugu qabadaan degmooyinka qaarkood. Golaha ammaanka ee qarmo midoobay ayaa jimcihii cambaariyey qorshaha ay dowladda Turkiga iyo hogaamiyaasha Turkishka ah ee waqooyiga Qubrus ku doonayaan in ay qayb ahaan dib ugu furaan magaalada cidlada ah ee Vorosha, wuxuuna goluhu ku baaqay in si dhaqso ah tallaabadaas looga laabto. Maamulka Turkishka ee Qubrus oo ay Ankara taageerto ayaa Talaadii sheegay in qayb ka mid ah magaalada Vorosha oo ah aag military iyo qayb la sheegay in dib loogu celiyo Qubrista gariiga ah ay hoos geyn doonaan maamul rayid ah, islamarkaana ay u furi karaan dib u dejin. Golaha ammaanku waxa uu si degdeg ah ugu baaqayaa in dib looga laabto tallaabadan iyo dhammaan tallaabooyinka ku saabsan Vorosha ee la qaaday ilaa bishii Oktoobar 2020-kii ayaa lagu jiray bayaan ka soo baxay golahan ka kooban 15 dal. Tallaabada ay qaadeen Qubrista Turkiga ah ayaa sababtay falcelin caro leh oo ka timid dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Qubrista Giriiga ah, waxaana sidoo kale diidmo kali hor yimid qowdaha reer galbeedka oo ugu horreeyo Mareykanka oo ku tilmaamay tallaabadan mid aan la aqbali karin. Turkiga ayaa dhingaha ka furaystay daliilaha loo jeedinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa diiday baaq ka soo baxay golaha ammaanka iyo dalal kale oo dhowr ah, waxayna sheegtay in ay yihiin sheegashooyin aan sal lahayn islamarkaana aan waafaqsaneyn xaqiiqooyinka ka jira Qubrus. Ugu yaraan 8 qof oo ku nool Iiraan oo ku jira wiil dhalinyaro ah ayaa la dilay intii lagu guda jiray olalihii dhimashada badnaa ee lagu qabtay mudaharaadadii looga cabanayay biyla'aanta daran, sida ay sheegtay Amnesty International. Kooxda xuquuqda aadanaha Evidence Lab oo qayb ka ah kooxda ka jawaabidda dhibaatada ayaa sheegay muuqaalo muujinaya ciidamada amniga ee Iiraan oo ku hubaysan hub atomitiga ah iyo qoryaha darandooriga u dhaca oo geyn yaro dhibaxyada nabadeed ee ka socda guud ahaan gobolka koonfurta ee Khuzistan. Tani waqtigaas Amnesty waxay tiri ciidamada amniga waxay dileen ugu yaraan 8 dhibaxyaal iyo dad ka agdhuba oo ku jiro wiil dhalinyaro ah oo laga kala helay 7 magaalo oo kala duwan. Kooxda ayaa sidoo kale ka digtay in la qabtay dad badan oo ay ku jiraan
kuwa badan oo ka tirsan arabtii laga tirada badnaa ee ahwaazi. Saraakiisha dowladda Iiraan ama warbaahinta xiriirka la leh dowladda dhanka kale waxay aqoonsadeen dhimashada keliya 4 xubno ka tirsan dadweynaha, waxayna ku eedeeyeen dhimashada dibley hubaysan oo aan la aqoonsanayn heybtooda. Jimcihii hogaamiyaha u sarreeya Iiraan Ayatollah Ali Khamenei ayaa ka hadlay dhibaatada markii ugu horreysay, isagoo sheegay inuu fahamsan yahay carada mudaharaadayaasha ee abaaraha. Diana Eltahow oo ah ku-xigeenka Amnesty ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa tiri isticmaalka rasaasta nool ee loo adeegsado bannaanbaxyaasha aan hubaysnayn ee aan khatar gelin karin nolosha waa wax laga naxo. Dibadbaxyaashu waxay muujinayaan cabashooyinka sharciga ah ee dhaqaalaha iyo siyaasadda, haddana waxay la kulmaan rasaas tiro badan, sunta dadka ka ilmaysata iyo xarig ayay raacisay. Intaas aynu ku soo afbeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war la midan ku kulmo doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.